waan idin salaamayaa dhammaantiin saaxiibadeed reer facebook meel walbaad joogtaan iyo si walbaad i maqlaysaan. baryahan halkan kuma kala war qaadin, waxyaaba badanna way jireen, laakiin hadda waxay soo gaartay xilli aan laga aamusi karin oo baashu dhawaaqsatay. warwaayd salaamaya dhammaantiin. maqal ma jiraa? maqal horta malee maqlaya xoogaa qadkayga meel culus aan joogaan umalayna galabta. maqal ma jiraa? war waan idin salaamayaa dhammaantiin saaxiibayaasha reer facebook iyo soomaalida kale oo igala socda social mediaha. baryahan kalamaana war qaadin, arrimo badan oo xasaasi way dhaceen, mashquul adduun iyo howlo iyo waxa waayeen, laakiin waxay soo gaartay baashu meelaan laga aamusi karin ay soo gaartay. waxaan doonayaa insha allahu tacaala inaan laba qodob oon ciwaanka kor ku qoray oo ah kooxdan filla soomaaliya fadhiisa maxaa tusay maamuladan galmudug iyo hirshabeelle, iyo qodobka kale lacagtii 10 milyan ahayd ee mashaariicda world bank bixinayo, sababta loo qadiyey deegaanada hirshabeelle iyo galmudug aan u baahanahay inaan ogaado, maadaama deegaanada dhib ugu badan uu ka jiro maamul la'aanta muddo badan ahay, maamuladii dalka ugu dambeeyey ah kabasho u baahan, deegaanadu in la dhiso u baahan yihiin, sababta loo daba mariyey oo meelo hadda ma taqaanahay mashaariic badan laga fuliyeyo, garoomo loo dhisay, waddooyin loo dhisay, loogu wareejiyey, ayaan rabaa inaan laga ogaado kan laga sargaaro. horta marka ugu horreysa waxaan rabaa kooxda nimankaas filla soomaaliya fadhiya taageerta ee xuurtaysan inaan hal qodob u sheego. dhowr meelood iyo oona yareynan waxaan ku arkay in laleeyahay madaxweyne maxamed madoob axmed madoobe kismaayo kama bixi kariyo, buale ma tegi kariyo, kismaayo kama bixi karo, garbaari ma tegi kariyo, waare jawhar kama bixi kariyo, balcad ma aadi karo, jawhar kama bixi karo, buulo burti ma aadi karo, ilaa haduu xaafinto uusan mareeb ka tago meesha la yidhaha ceelbuur waxa la yidhaha ma aadi karo. sheeka nuuc sidaas oo khayaaliya ayay horta sheega nimankii taageerayaasha kooxda oo filla soomaaliya ayay horta lasoo shartageen. waxaan rabaa in idin weydiiyo, xaaf, waare, axmed madoobe, shariif xasan iyo ninka la yidhaha cabdiwali gaas maamul goboleedyay joogaan, waxaad doortay dadkoodaad doortay, deegaanadooday ka taliyaan, deegaanaday joogaan, deegaanadaas waxaa kor ka haasto oo kor ka maamulo oo sheegta inay mas-uuliyiinka yihiin kooxda filla soomaaliya fadhiiso ee farmaajo iyo qeyre. cabdiweligaas horta ninkaas waa nin bannaan ku dhacoy, dhulkiisu waa xureysan yahay, ragga lama libinta looma diida, dhulkiisu waa nin xureysan yahay, gaalkacyo tuel ilaa gaalkacyo ilaa boosaasu baabuur isaga mari karaa, waa nin dhulkiisu waa hore xureystay, meel ragga sameeyoona u yimiday. waxaa soo haray xaaf iyo waare axmed madoobe iyo waxaa soo haray ninka la yidhaha shariif xasan. dhulka nimankaas joogaan waa dhulkii dadkii soomaaliyeed, dalkii soomaaliya markii la dumiyey jamhadihii iyo dhulkii balaayadii kusoo hartay waayeen, dhulkii nimcadu tiilay oo dadka soomaaliya danaha kale ay balaayooyin iyo mashin iyo wax badan u maleegeen waay, ha noqoto argagixiso, ha noqoto reer galbeed, ha noqoto carab, ha noqoto ilaadu, wax alla oo dadka soomaaliya ka lahaay rajo kale oo yacni mashaariic kale oo dana meeshii waxa weeyaan ooy joogeen unisom ayada xamaray timiday, baladweyne ay tagtay, dhuusa mareeb ay tagtay,
كسماي تكتي باي دبي تكتي أمزون سيدو كلا إثيوبيا سيدو كلا الشباب سيدو كلا يعني دل كان وحي سوق قالو أو دنا سياسة كلا روك إيجوان نمعاوة تلوار روكا وحصوها ري الشباب الشباب نمارك حساء أو قوة نقوة وين تبرو وين إثيوبيا نقطة كي نقطة أمريكا نقطة جيبوتي نقطة يوغانا نقطة دلال نقوة وين أيا تبرو وين سيدو كلا واحد تبرو وين أفرتم كنو عيدنا هو أميسونا أو حمر شوغا iyo 40,000 oo kala ciidanka dawladda ah oo naba suugidii military police isku leh ayaa tabar u waayay oo xam iska daa meel kale magaalo kale gobol kale iska daay filla Soomaaliyo irideeda ayaa laga celcelinaya irideeda ayaa laga celcelinaya iska helma maxamed oo safar kuma tagi kara goob weyn oo Kismaayo inta ka baxo Kismaayo ma aadi kari goob weyn iska helmaan ma tagi kari galbahaaray اسكه المان وارم متيك رب بلوينتو جوهر اسكه المان شريف حسن متيك رب دبي حضر متيك اسكه المان وحرب انا ويديو قولنا انا نهرت كوحدة في الصومالي تاجرته وار فرماجو ايا غير انت في الصومالي كبحان رقني ما انت اللي يهين متيك ران اذا عد قرونك اذا عد متيك ران حد قرونك اذا عد امو قد في الصومالي لبك كيلو متر ستح كيلو متر وجرو متيك ران انت هيرش انت كتغان ماشي اللي يراه في الصوماليا متي كران ميل كم بيد مقالة مقدش متي كران طلاب مقدي كران هل طلاب نمان كاس وحش شيكتان اني اسكدا هيرش بيل ايو قول مدوك ايو حاسي اني دلقي صوماليا ديو مدي صوماليا اي مسؤول كيهين كاشان ديكهان سياسة دهان اي مالي دهان كواس يريدك في الصوماليا تكبحان هل مدهو دقمويك مقدشي تيكا راكوما جلو واني لباتن بابورو ببيالو حبادو كرن ايقاتان نو عاس نيكا تاقيريو نو عاس نيكا تاقيريو ده هيو وار انتو حامر كتو انتو كتو جوار ما تيكا ريب بولو برتي وحان دوني يا وار اسكيه المان دل كيدا مايا حامر ورن اسكيه المانو قرونك مقدشو ايا فيلا صومالي ايه كنو ليهين كوحدة تاقيري ساي ما تيكي كران خلاقني ما يكو تغان مليهين بني ما يكون تغان مليهين كرامة يكون تغان مليهين حتى هاد انت بابور قاتلنا سعودان حبيقة من بأني ايوه كنتم بابور وتو ايا تيتك اللوحرة ومدي صوماليين انت اللقبت انت اللقبت ودوينك اللوحرة واختهين ما تمري كرتان وضوضة خورتك واحدة سيدة سان ليح كوح كلام وحن اركي وارس قبيل ادريو او كوح دا نبدي نول ايرادو الى دوكور اهري عالبورة ايا اركي وريا وحيدي شغية وار كسب بالله ماشي لا متبان كسب هي ماشي اللي يراه كو جاي عيد شاب نك اللي يراه وار او خرسنته كسب بالله فرفر الا جلخسنه واو خرسنته دولكي سو جوغا حوال انت قحي حد حمر ما ادي اما دوس مريب ادي اما ديغانكودي كم مقن ما جرو تولا كستو حوال وا جوغا وحان دوليا دولكي رئيس الوزراء غير او شيكتينو سومالي مسؤول كيهي عالبور وحي نقطة شمبرة قلين وحي نقطة دوفار قلين طبان سنقف بلو آدنا ما تشوغو دا ماشي لدعس دو كلا روكي وحن دوني ننك دهي صوماليا مسؤول كايون صوماليا وحبرشة دي ديو مالية دي ديو سياسة دي ديو أرميد دي بد ديو إنا سوكا باتي وحاس ننك كوها داقي وتيفيق مالا قسو مقدهي ورياي وحي دكربا آوي عالبور مال مقوشيكيا السوق هدوني حشونين كوات قبيلك كو تاغيريو قبيلك كو سو غمبانيه سوشيال ميديا حياه هذا نعسني ما صدقي ورع البير مر كو شاغ وريالا وار جالكسي بولبرت هلغن بلوين بوكوري محاس بير جديد ملكست اوتي غرا او جوغا دفكي سينو وادغي كم انا قحن لكن دوكو دوكا لهاي كم ماشي يرو دوكا لهاي كم بغنتاي 8 سنه اي الى دو كورون ياهي اي دو فارغلنتاي مرنا بكما يلي ان تشرح مود ولا سوق الشدو او واره يو مسؤولين تنو سي قادرنا قبيالدو حاج ما يدك يلينو هورا يدي كدين هاكو دالنا قضوات تاسا واحد رما مركا كو واحد عن فيلا صومالي هورتا نبالا مامولو قل مدو يهير شبال محاد دبا ديجي محاد دبا ديجي انو وحبري يو اضياشي يو عيالكي حمايو وإلا دو كورو يهي ان
farmaajo iyo ku qayo iyo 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 qeyra ku ku reerka ah anuu warkooda dhuusa geelaan oo waqaanana kuleel qabo ugu mahayo waxaan rabaa marka horta nimankan joogo fila Soomaaliya galmudug iyo hirshabeelle maxaa daba dhigay waxaa daba dhigaa rabaa horta tusaale madaxweynaha oo maamul goboleedyadu waxa weeyaa ninka Liya Cabdiwali Gaas cabdiwali gaas guddoomiyihiisa baarlamaanka maanta ma uusan imaan shirka waayo shirka kooxda hadda maanta furan shirka ee aqalka hoose iyo aqalka sare ayagaa isdiidanba tan soomaaliyeed iyo umad kale waxu taraa iska daayo ayaga ayaa isdiidan ya ayaga ayaa isdiidan kii galmudug iyo kii hirshabeellena waa ka soo qayb galeen horta marka kooxdan fila soomaaliya waxaa loo daba dhigay galmudug hirshabeelle ayaan u baahanahay ma qabyaalada oo qabyaalad iyo gunnimo may isku qariyaan ma nimanka meesha jooga oo madaxda meesha ka aha jilacsan ma shacabka labada maamula waxba fahmayn maylaadu kuuray caloosoodu shaqaystayaa siyaasiyiinta oo deegaanas matala ama xildhibaano noqdaan ama wasiiraa noqdaano ama ra-iisul wasaare noqdaan dowladda ka tirsan ayaana dadkooda siyaasadiisa iyo qaabkiisa aana xalli karin ma ayagaasaa dhibaatada wada horta kooxdan fila Soomaaliya labada maamul goboleed waxay daba dhigatay maxay tahay shalay xaaf waxaad ogeydeen shalay ku dhigeen xaaf oo farac cidle ilaa uu johor yimaado uu bacaacira odaga halisa ka dhaaf uu yiraahdo ayaa ay daba dhigatay cusub laysa awey shalay ku raacdeen oy si sharci darro ah aa lagu raacday hadda waara madiyaha loo safaysanaya waxaan rabaa war labadan maamul goboleed nimankan fila Soomaaliya jooga horta maxaa daba dhigay shariif ma aadaan ma dhibaan uma tagaan axmedoobe waa kaas ka dhaqdaynayo oo dhagad uga soo saaray kismaayo ninkuu rabana soo dhaweynayo ninkii uu rabana ul uga soo saaray kismaaye uma tagaane cabdiwali gaasna dawarkii iskaba daa waa ninkaa taagtay halkaa degane war nimankan maxaa daba dhigay nimankan maxaa daba dhigay waxaan waafta qodobkaas inuu ogaado waan rabaa sidoo kale nimanka siyaasiyiinta deegaana ka soo jeeda waxaan rabaa oo dowladda ku jira ama wasiir ha noqdaano ama xildhibaan ha noqdaane xataa ra-iisul wasaaraha iska daciifka ahoo hadda waxba aana tirin xataa ceelbuur xuray waaye ku dar war galmudug iyo hirshabeelle waa meesha adiga ka imaateen waa meesha la idinku soo doortay waa meeshii aad ilaahdu ku roon haddaad dalka ku matalayseene maxaa idinku dhacay waayo dowladda ugu mashquulsan tahay labada maamul goboleed labada maamulgo sababta loogu mashquulsan maxay tahay waxaan kaloon rabaa waxaa jirta mashaariic oo bixinayo baanka adduunka oo 10 milyan oo doolar ku baxayso ya 10 milyan oo doolar ku baxayso waxaa la yiri waxaa la siinayaa Kismaayo waxaa la siinayaa Garowe waxaa la siinayaa Baydhabo waxaa la siinayaa Muqdisho sababta looga reebay magaalooyinkii Hirshabeelle iyo Galmudug kasoo bilaaw gaalkacyo ilaa Balcad uu keen dhulkii Galmudug iyo Hirshabeelle sababta looga reebay mashaariicda maxay tahay yaa sabaahi badan maanta markii loo eego dhulkaas iyo dhulka maanta mashaariicda ka baxaysa la yiri yaa baahi badan Garow hadii laga soo bilaabo maamul labaata sano ka dhisan wadooyin loo dhisay oo mashaariicda magaca Soomaali lagu soo qaaday loo dhisay iyo ragnimay ku soo dhacsadeen iyo wax dadkooda bixiyeen ilaa hadda ku roon yahay garoomaa loo dhisay Kismaayo sidoo kale waa la hagaajiyey madaxtooyin fiican loo dhisay eerborka loo dhisay waa la hagaajiyey war sababta looga qadiyey Hirshabeelle iyo magaalada mataqaanaha iyo Galmudug oo ah meelaha dadku ugu barakacay ee joogaan meelaha fatahaadihi iyo dagaaladii iyo dhibaatadii iyo sharaaf dhibaatada ugu badan ee u geysteen maxay tahay ya maxay tahay sababtaas aan u baahanahay haddii markii weerar la qaadiyo Galmudug iyo Hirshabeelle laga bilaabayo oo siyaasadii oo daciifka ahaydo oo dadnimada lahayn oo kartida lahayn oo meesha la yiraa xamartiilay lagu waxaynayo ee Galmudug iyo Hirshabeelle markii mashaariic timaado haddii meelihii kale lala aadayo war qolada xamar aniga noo joogta maxay qabtaan ya qolada xamar joogta deegaanada matalaahay maxay qabtaan horta ma lay maqlaa waana cabaraha la qalqan hagaajin waa ujeedaa odayaa maqal ma jiraa maqal ma jiraa qadkiga xoogaa buuru isoo qoro walaal.
وراد مغل مجرى ور مغل مجرى مغل قبضة غاجين وصباح حيسا ور مغل مجرى اي مغل مجرى ملي مغل ايا ملي مغل ايا مغل مجرى مغل مجرى مغل مجرى مغل ور مغل مجرى ورا هذا سبع من المقلية صغار بالها هذو مقل تربل قل أي صغرتي مقل ما جرى لي صغر مركب قرن ماي طبعا كم مليار مشاريع ذا هذه يونايتد نيشن بحنا سوول بق بحنا يو سبب تهير شبل يقل مدو لو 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 قديوانو بهنا مقبي على القاونا مرقم ما يجوا وحبات عسكرين يا وما سنتين وما قالوا حواي قارئ ايش وقري قدكو انا نفسي ما لو قد جيهن